wasaaradda cadaaladda dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradaha cadaaladda ee maamul goboleedyada dalka ayaa kulan ka dhacay magaalada Jowhar. Waxa ay kala saxiixdeen heshiisyo wada shaqayn ah oo labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan. Wariyaha iyaga Shaasha ayaa warkan magaalada Jowhar ka soo diray. magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle waxaa maanta heshiis ku kala saxiixday wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradaha cadaaladda maamul goboleedyada dalka ka jira. waxaana heshiiskaasi markhaati ka ahaa xubno matalaya beesha caalamka, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa, labada gole ee Hirshabeelle iyo korjoogta kale. wasiirka wasaaradda cadaaladda Hirshabeelle ayaa rajo ka muujiyey Soomaaliya oo cadaalad hesha. waxaan rajaynaynaa Soomaaliya oo nabadda oo cadaaladda oo ku wada socota xaq.